TV-ga codka bariga Afrika oo ah TV ballaaran oo luqado kala duwan ku hadla xarumo waaweyn leh in uu TV-gu yahay TV sii jiraya TV aanay waraaqi xanibayn in barnaamijyada iyo wararka inuu baahinayo haddii Hargeysa la xiray haddii Soomaaliland oo dhan xafiisyadeedii laga xiray wuxuu leeyahay xarumo waaweyn oo ku yaalla Nairobi iyo Lagos oo Nigeria ku yaalla marka maantaba waxa wararka laga soo akhriyayaa waxa weeyaan wadamada kala duwan ee Nigeria iyo Kenya wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliland ayaa waxa ay soo saartay warqad ay ku sheegayso in ruqsaddii ay kala laabteen xarunta TV-ga CBA uu ku leeyahay magaalada Hargeysa taasi oo saaka albaabada la isugu dhuftay maamulka TV-ga CBA gaar ahaan agaasimaha guud ee TV-ga Xuseen Jaamaca Haaji Xasan oo ka hadlay arrintani ayaa sheegay in TV-ga marnaba uusan joojin doonin shaqada uu u hayo bulshada waxa uuna sheegay in shaqada ay ka socon doonto TV-ga qaybihiisa kala duwan ee xarumaha ka baxsan Soomaaliland sidoo kale agaasimaha ayaa waxa ugu baaqay in xukuumadda Soomaaliland ay raaligelin ka bixiso arrintani waxa uuna sheegay in wasaaradda warfaafinta ay ku eedeysay TV-ga ruqsadiisa inay dhacsan tahay taasina ay tahay mid waxba kama jiraan CBA TV ayaa waxa uu ka mid yahay TV-yada dhexdhexaadka ee tabiya wararka iyo barnaamijyada kala duwan waxaana TV-ga uu ku baxaa labada luqadood ee Soomaaliga iyo Ingiriiska isaga oona xarumo ku leh geyiga Soomaaliya iyo meelaha ka baxsan Soomaaliya waxaan ahay Xuseen Jaamac Haaji Xasan agaasimaha guud ee TV-ga codka bariga Afrika ama CBA TV waxa halkan aan shir sharciyeed ugu qabanayaa in aan kaga hadlo waraaq naga soo gaadhay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Soomaaliland wasaarad waraaqdaas oo ku saxeexan yahay wasiirka waxa ay ku qornaa qodobo oranaya in TV-ga CBA lagala noqday ruqsaddii lana xayiray sida ku qoreyd taas oo aan leenahay oo taas iyo ku sababeeyay wasaaraddu ku sababaysay in TV-ga ruqsaddiisi dhacsan tahay taana waxaan leenahay TV-ga ruqsaddiisu ma dhacsana ruqsaduhuna ma dhacaan waxa dhaca waa cashuur TV-gana waa cashuurtiisu waa mid cashuuran oo waqti uga harsan yahay cashuurtii waqtigu cashuur raamacal ruqsadna saa ku haysta weeye TV-ga codka bariga Afrika waa TV laga aasaasay Soomaaliland waxaan u baahiyaa wararka iyo barnaamijyada luqadda Soomaaliga iyo Ingiriisida markay sidaa tahay waxa kaloo waraaqda ku qoran oo eedna looga dhigay in aanu baahino warar kicin iyo iska horkeenid bulshada taana waxaan leenahay waa been TV-ga codka bariga Afrika ma baahiyo mana sii daayo wax ku saabsan kicin iyo iska horkeen bulsho haddii aan eedna looga dhigayn in aanu baahino waajibka saxaafadda ee ah in aan dhinacyada oo dhan wararkooda baahino taas oo ku jirto mas-uuliyiin dhinacyada kala duwan ee siyaasadda Soomaaliland oo ay ku jirto dad shicib ah oo kala duwan taasna aan kala midnahay TV-yada iyo warbaahinta ka shaqeysa Soomaaliland waxa kaloo aan halkan ku cadeynaynaa in TV-ga codka bariga Afrika uu mar walba uu yahay TV ku dadaalaya in uu bulshada u soo gudbiyo warar xaqiiqo ah waa laga yaabaa inay dhaliil arkaan dhaliil kala duwan mucaarad la dhaliilayo mucaarad wax dhaliilaya dhinacyada kala duwan isoo dhaliilaya waana sunnaha siyaasadda adduunka saxaafadduna waa ku waajib inay dhan kasta ee warkiisa baahiso taasi markay sidaa tahay waxa aanu ceeb weyn u aragnaa in ay wasaaradii in ay soo qorto waraaq ay leedahay shirkad ganacsi ayaan kala noqonayaa ruqsad waxaanu garanaynaa ruqsad marka la helayo inta wadee loo maro wasaaradda la maraa ee ku shaqada leh waxaa la maraa wasaaradda ganacsiga waxaa la maraa xeer ilaalinta marka intaasoo dhan ay marto oo qofku ruqsad helo uu ku shaqeeyo uu shaqo abuur u sameeyo uu ku howlgalo ma aha wax fudud oo intuu wasiir soo qoro ama wasaaraddu soo qorto ee odhan karto ruqsad baanu la noqonaynaa wax suuragalana ma aha waxaan aqbali karaynana ma aha taasi waxay ceeb ku tahay nidaamka dowladnimo ee 31 sano ka hana qaaday Soomaaliland
waxay ahayd hadii ay dacwad qabaan een dacwad waan naga dacwoon karaan wasaaradu cid kale way naga dacwoon kartaa laakiin waxa ahayd inay tagaan hay'adaha ku shaqada leh ee garsoorka inay tagaan oo gartayda halka lagu qaado oo aan halka een deel ugu kala baxo laakiin een Soomaaliland kamay dhicin adduunka meel kale ay ka dhacdayna ma jirto in ruqsad ganacsi si yaroo fudud oo bilaa maxkamada shirkad ganacsi la iska xidho marka waxaanu leenahay een wasaaradda waxaan u soo jeedinaynaa inay arrika ka noqoto ee waraaqda la noqoto ee raaligelin bixiso ay ogolaato in waddankan dastuurka u yaalla ee dimuqraadiga ah in sidiisa een aynu ugu dhaqanno oo aynu warbaahintu xor noqoto oo ay xorriyatul qowlku u noqdo mid een ka turjumaya nidaamkan aynu qaadanay een bulshooyintana waxaan u sheegayaa in TV-ga codka bariga Afrika oo ah TV ballaaran oo luqado kala duwan ku hadla xarumo waaweyn leh in uu TV-gu yahay TV sii jiraya TV aanay waraaqi xanibayn inuu barnaamijyada iyo wararka inuu baahinayo haddii Hargeysa la xidhay haddii Soomaaliland oo dhan xafiisyadeedii laga xidhay wuxuu leeyahay xarumo waaweyn oo ku yaalla Nairobi iyo Lagos oo Nigeria ku yaalla marka maantaba waxa wararka laga soo akhriyaya waxa weeyaan wadamada kala duwan ee Nigeria iyo Kenya marka waxaan leenahay waan ugu baaqaynaa cid kasta oo xurriyatul qowlka jecel cid kasta oo jecel dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Soomaaliland in arrinkaas ay cambaareeyaan in arrinkaas loo arko inuu yahay mid lafjab ku ah dowladnimadii iyo nidaamkii dimuqraadiyadda aynu qaadanay ee Soomaaliland waxaan bulshada ugu baaqaynaa in ay xurriyatul qowlka garab istaagaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Mariin Cali Nuur Baariza CBA TV Muqdisho